ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja oo tan iyo sanadii 2016kii waday barnaamij loogu magacdaray Awka Media Awards oo sanad kasta ay u qabato saxafada Soomaaliland kuwaas oo ku tartama warbixino kala duwan isla markaana la abaal mariyo saxafiyiinta kaalmaha hore ka gala tartankaasi tartankan oo loogu magacdaray isla markaana lagu xusayay rugcadaagii dhanka saxafada Allaha u naxariiste Axmed Xasan Cawke waxana sanadkan warbixinaha lagu tartamayay kamid ahaa warbixin ku aadan wacyigelinta cudurka COVID-19 ee dunida saameynta baan ku yeeshay iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman absoomida doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland dadka telefishinka caalamiga ee badda AS24 TV ayaa dareenkooda wax ka weydiiyay saxafiyiinta kala duwanaa ee guuleystay kuwaas oo kamid ah madaxa wararka ee telefishinka badda AS Qadar Ismaaciil Maxamed ee waan dhawey walaal cilmi aad baan kaga mahadcelinayaa adigana ee TV-ga nabad baan mahadcelinayaa ee maanta hadon dareenkayga cabiro aad baan u faraxsanahay in waayo in markii ugu horeysay aan tartanka ka qayb galo hadana aan kaalinta koobaad ka galo in dareenkayga cilmiyo lama soo koobi karo in waxaan uga mahadcelinayaa marka mahadna qaala laga tago cid kasto oo ka qayb qaadatay hirgelinta in warbixintaasi haday noqoto muqaalka maxamed yeesan waxaan uga mahadcelinayo cabdiraxmaan oo sameyntiisa aan uga mahadcelinayo in iyo sidoo kale gudida kala xushay in tartamayaasha kamid ha ururka saxafiyiinta Soomaaliland soo jooyaguna lay ilaahay sidoo garasiyo baan ugu mahadcelinayaa in dadareenkaygu maanta uu ka duwan yahay dareenadii hore ee ay igu taqaantay adigii TV-ga aad baan kaga mahadcelinayaa in bal haddii bulshada faafayso warbixinta aad ku guuleysatay noocmee in cilmiyo wala warbixinta ku guuleysatay waxa warbixin ku saabsan doorashooyinka iyo musuqmaasuqa sida doorashooyinka inta socda looga fogaan karo in muddo 7-15 cisho ay ku qaadatay inaan in aan warbixintaas sameeyay maadaama waqtiguna yaraa in dadan loo baahnaa in dad badan la keenay meeshii in warbixinno ay ku saabsan baahdo in aad iyo dowlad u maasan tahay run ahaantii maanta waa maalin weyn intaan horta dareenkayga ugu gelin waxaan jecelahay in aan aad iyo aad ugu hambalyeeyo saxaafada Soomaaliland ee walba joogto waa maalin weyn oo qaali ah inta dhimatay Allah u naxariistay warbaahintee waliba rugcadaayada aan xusna sida maanta oo kale Awka Award loogu magacdaray run ahaantii aad iyo aad baan faraxsanahay oo waa maalin runtii ka diwan maalmaha kale marka aan ka imaaday guusheeda xataa waxay ii ahayd guul kale inaan anigu run ahaantii hablihii marka taqaana soo xareystay warbixinaha aan ahayn intii soo baxday ugu sarreysay run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan maanta ka soo qayb galnay maan ka mid ahay guuleystayaashii tartanka Awka Award ee sanadda 2020 waan ku faraxsanahay dad maasan tahay saaxiib adiga iyo badac asbaan idin salaamaya waan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato ka qayb noqdo guuleystayaasha Awka Award runtii waxna waa dadaal waxna waa waxa weeye wax lagu qiimeeyay oo ay garteen ururka saxafiyiinta Soolja cid awardkan bixisa iyo cid kasoo dadaal ka gashayna aad baan ugu mahadcelinayaa dhamaan saxafiyiinta iyo qof kastoo dadaal ku bixiyay arrinkana aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan u duceynayaa wariyihii weynaa Axmed Xasan Cawke Allah u naxariisto waxa weeye badacsanaad baan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay cilmi aad aad u mahadsan tahay oo ku dhawaahay saaxiib kulay dareenkay saaxiib kulay la soo koobi karimaayo tartan badan oo dee rag asxaabtida aan la galeyna kulay dee inaad si xaq u guuleysteena Soolja weyno sheegtay dee aad baan saaxiib u faraxsanahay in alxamdulillaah walaal cilmi aad baan kugu mahadnaqayaa suxufi sare suxufi cilmi iyo badacs 24 waxaa ka mid noqday in warbaahinta ka qayb gashay inay ku tartamaan Awka Award 2020 walaal dareenkaygu aad buu fiican yahay ugu horeyn ilaahay baa mahadleeyaa subhaanahu watacaala ii suurtageliyay inaan ka mid noqdo guuleystayaasha maanta ku guuleystay Awka Award waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa ururka saxafiyiinta ee Soolja oo runtii aan aad ugu mahadnaqayaa iyagana waa cilmi maxamed cumar cilmi waraaj wararka telefishinka badacs hargeysa ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobile dhammaan shirkadda Samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada
أما آد تهي قفو أديك سيدا إي دهب قاب شخصي أه يا قاب قنعسي أه كاقيب قل معميل أو كاميد نقو قولي استياشا سي آدو هشو حوك إنتان كبادن فضلن قراع صدح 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 أما هل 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 هذل او هادل او هادل او هادل او كو هادل بشي او دن تدبا دولار او كليا او كليا او كليا كو درسو فرينكستو قادرتانا و كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز تايو واتيلسوم